wanaagsan idilahaanti daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan is aragti maqal xiisa leh waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aanu kaga hadli doono oo ku saabsan hal abuurka ganacsiga ee dhalinyarada barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah maxamed bashiir cismaan oo ku magac dheer markaasi midnimo waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka iyo t v gaba aad baa umasantahay walaal waan dhowahay daawadayaashana waan salaamaynaa maxamedow soo dhaweyn ka bacdi daqiiqado kooban kole wiil dhalinyaraana waa tahay laakiin haddana qofba taariikhda kole inuunbuu ka galaa bal maxamed yuu yahay halkuu ku dhashay halkuuse ku barbaaray si kooban haddaan daawadayaashana isku baro maxamed magacaygu waa maxamed bashiir cismaan oo ku magac dheer maxamed midnimo naynaasta midnimo waxaa iska lahaa aabbayga lagu yaqaanay sidaabaan aniga u sitaa waxaan ku dhashay magaalada muqdisho waxaan meeshaasaan markii horena ku koray kadibna aan waxaan ka mid ahaa qaxootigii soomaaliyeed dad badan baa soomaaliya baa qaxay markaa u qaxay waddanka holland xaggaasaan iyadana ayaan ku soo noolaa meeshaasaan wax ku bartay muddo kadibna ilaa sanadkii 2015 halkaasaan ku noolaa waxaan dib ugu noqday markaa dalka gaar ahaan magaalada muqdisho oo aan ka hirgeliyay ganacsiga daawus aad baad u mahadsan tahay taariikhdaadii si kooban ee nala wadaagtay aniga iyo intayna daawanaysaba maxamedow ganacsi baad hal abuurtay ood markaasi adigu hindiisihiisa lahayd bal haddii aad sharaxaad kooban naga siiso aniga iyo daawadayaashaba run ahaantii shirkadda daawus oo aan hadda maamulaheeda ahay waxaan dhismaheeda bilaabnay sanadkii 2013 waxay ahayd fikrad waxayna hadda tahay shirkad jirta oo shaqaysa xarun ku leh magaalada muqdisho islamarkaana ku dhawaad shaqaale 17 qofood leh una adeegtay in ka badan 200 oo shirkadood haddaan si kooban u sheego waxay qabato waa shirkaddu waa shirkad samaysa xayisiimaha hal abuurka ku dhisan iyo naqshadaynta waxaan shirkadaha ganacsiga kuwa dowliga kuwaan dowliga ahaynba aan kala talinaa u sameynaa magacyada loogooyinka ama astaamaha shirkadaha sidoo kale agabka xayisiimaha u adeegsadaan ee iyaga magacooda kor u qaadaya ama adeegooda ama badeecadooda markaa dadku ay kaga bargaranayaan shirkadaha kale ee suuqa badeecad lamida keena waxaan kaloo sameynaa wax la yidhaahdo digital marketing ama sida dadku ama shirkaduhu ay adeegyadooda ugu baahin lahaayeen baraha bulshada maadaama hadda dadkii generationkii aan ku jirno afraad mataqaanaa hadda loo socdaba absolutely marka shaqadayadu waxay ku kooban tahay xayisiin iyo naqshadayn laakiin markaa gudaha u gashid iyagada laftarkeedaa bad ah waxyaabaha ugu adag oo dadku aanay fahmin waxaa ka mid ah xayisiinta ma ahan wax tanjibala mararka qaar waxaa ka mid ah istaraatiijiyad samaynta istaraatiijiyad ama lahaanshaha istaraatiijiyad ku saabsan sida dadka macaamiisha ku ah ay uga bargaranayaan adeegyadaada ama badeecadaada badeecadaha kale adiga suuqa kugula jira taa ma ahan wax oo tanjibal ah ama wax la taaban karo waxyaabahaan sameynay ka mid tahay shirkadahana aan kala talino shirkado keliya ma ahan waxaan hadalkii ku celi dhowr jeer shirkado laakiin waxaan u shaqaynaa oo aan iyadana aan la shaqaynaa hay-adaha kuwa khayriga ah yacni waxyaabahan la xiriira bulshada caawinteeda ka shaqeeya waxaan sameynaa in ciddii ay kasoo qaateen fanka ama dhaqaalahaas ay qabteen inaa maadaama laga rabo warbixino muuqaal ahaado ama sawir ahaado ama mid qoran ahaato waxaan ka caawinaa iyagana inay helaan agab ku habboon ama wax ay la shirtegi karaanoo muujin kara shaqadoodi hadday aan lahayd muuqaalaan sameynaa shaqadoodii baan mataqaanaa duubnaa filim yar baan kasoo saarnaa hadhowna markaa filimka waxay u adeegsadaan inay iyaga isku barmood gareyaan sidoo kale bugaag baan u sameynaa oo warbixinada ama taqaariirta ama reportska ay qoraan hadhow ay kula wadaagi karaan ciddii iyaga xiriirka ay lalahaayeen meel walba dunida ka joogaan intii aad soo wadeen imika ganacsigaasi muddo hadda laga joogo kole 2013 ilaa waqti xaadirkan bal caqabadihii kaa hor yimid markii aad abuuraysay muddadaasi aad soo waday maxaa ka mid ahaa
لكن تن هو أذيك حيسين شركتي يعني أنت سوماليا بربرك كوجتي شقيني أو سوق كوجري ما يصير وبهذا ما قبل حتى لكن تكنولوجيا ده بهذا كانت هو الأبور كي وحص أدونك سعدا كينا يعني إن الرجال غاب مركب وقت كده إذا إن فهمسينه إني أذي وحول شدي لو أذيك ها صح إن فهمسين ما تقانا شقذان يعني إني مهم متح تاوي أتكيد عقبة ذي كم ذي عقبة اللباد أو أوجهنا وحكم ذها إن سوق اللفت الكيسة وحي ضدك سوماليدو أنتوا تبدل ميلو بهجوم حي أمسين إن دي بدل لقيها الكواليتيكا إن شركة سوماليا أي وح رمل أه وحي دي بدل أيو هذا يعني كيني كرتو ذلك اللي هو كيني كرو وأتكيد حلا جاس إن ضدك إني أمين إلا هذا الميلو بدل وياك تين الأمينه تامر كلفت الكيسة وحنو نقط إن عندك أدي جرا نيروبي يا دبي إن نرى إنه كوقن عنه وما بهن دبي إنها تكتت وما بهن إذا نيروبي تكتت أو هوتيل يو معلومة أتكو بحسيت سيئة شقير وأنا عن سمين كرنا وما بهن العك تصدلك الجلي كويس وما لدبكي سكشتو هكو هكما عاشو أنا أنا ما تخان جناع سجينا أكو بلاله تالفت الكيسة إن كوقن عنه جناع ستذا هي كذا معقد كلا هاي إن هذا كل جناسي مركلا أبورة يو قف كنا إن حبوه هنديسة شقة أبورنا وسمية بكورن شقة ما شقة ما لنتي يا أبورتي إلا وقت حاضر كان مست شقة لا يك شقية حكبلون أنا زيرو ألمست كبلون يعني شركة أوجب أو مركلا أبورة واتجرن كرتا حكبلون ميل أدير شقالو مر بنمبر بن مريني لا كو لو بان كبلاون هادانا waxaa marayna ku dhawaad 20 baan ku sii soconaa hadii ilaahay idmo taaw kaliya tamaahan waxaan ka fikireynaa xitaa inaan hada hal xarum baan leenahay muqdisho kaliya tan deganahay waxaan ka fikireynaa mustaqbalka maadaama hada aan u adeegno macaamil kala duwan oo marka dalka la fiiriyo magaalooyin kala duwan codsiin oo yimaadaan marka dibadda la fiiriyana Soomaali badan magaalooyin adduunka ka degan yihiin ba jira Afrika hadaan ka bilaabo Nairobi even meel fog fog oo sida Minnesota oo kale ayaa codsiyo nooga yimaada shaqeynaya oo sameeyay dadka Soomaaliyeed London iyo Sweden Stockholm meel badan oo sidaas waxa nooga yimaada dalabaad shirkada Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed ganacsata ayaa u sameeyna marka meelahan fog fog ma gaari karno laakiin waxaan heegsanaynaa anaga inaan horta baahida geeska Afrika dadka Soomaaliyeed maadaama geeska Afrika ay degan inta af Soomaaliye ku hadasho inaan u adeegno baahidooda qabtirno annagu marka isku day doona inaan deegaanka ay joogan u soo dhawaano hada muqdisho kaliya tan ku egnahay mustaqbalka waxa laga yaabaa in technology-du inkastoo Afrika aanay aad u wada gaarsiisanayn gaar ahaan geeska Afrika laakiin hadii internetka iyo helitaankiisa aad u fududaato laftirkeeda xitaa waxay fududayn doontaa in dadku ay yaani isku furmaan kaso kale waxaan ku fikirayna in dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro aan shaqo u abuurno aqoonta iyo ganacsiga nooc ganacsi ay aan la nimina ee kaliya uu soo ku ekaanay Muqdisho laakiin aynu gaarsiin magaalooyin kale hadii lahayd imiga waxa joogta Hargeysa oo markaasii damacsan tahay inaad ka furto qayb kale to in bal maxaad ka aaminsan tahay in Hargeysa waxay inta badan la daris ah in shaqo la'aan in markaasii shaqo la'aan tahay sata dhalinyarada iyo dhibaatooyinka iyo ganacsiga hadda adigu abuurayso maxay ka faa'iidi karaan bad sleeday dhalinyarada ahaantii annaga shaqadeedu inta badan dadka ka shaqeeya dhalinyaro waa shirkadana dhalinyaro aasaastay Daaws waxaan sleeyahay dhalinyaradu marka laga soo toogay inay fursad shaqo ay yaani u abuureyso waxa dhinac kale dhalinyarada anaga hadana anigu kamid ahay waxaan ka shaqeynaa shaqo aynu jecelnahay waxaan aaminsanahay in dhalinyarada raadinaysa ama rabta waxay jecel yihiin inay ka shaqeeyaan shaqadooda ka dhigtaan inaan anagu u nahay hooy ama goob ay hiigsanayaan oo ay jecel yihiin inay ka shaqeeyaan anaga aan u abuurnay shirkad noocaas ah manihiin yani shirkad subax inta loo shaqo tago galabtii qofka ama xafiiska asagoo dhibsanayo uu ka tagay waxaan shirkad
dadku ay ka shaqeeyaan waxay jecel yihiin subax u soo kalahan marka qaarna laga kari waayo inay ka baxaan shaqada marka waxaan is leeyahay qofka dhalinyarada ee Hargeysa ku nool hadii suuqan aan imaano laftirkeedana waxaan aaminsanahay inay caqabada qabaan oo qarkood aanay shaqo helin goobo ay ku raaxaystaan ama shaqooyin ay jecel yihiin inay ka shaqeeyaan laakiin inagu dadka aan fursada siinayno waa dad jecel marka horeba shaqada anaga aan qabano in dawadayaal imikii haatanna bal waxaan farsamayaqaanka ka codsanayaa si aad noola aragtaan oo bal inaynu wada daawano qadar yar oo kooban waa sharaf u ah shirkadda xayeysiinta iyo naqshadeynta ee halabuurka ku dhisan ee Daus inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda sanad guuradeena labaad ee runtii xafladii halkan ka dhacday caawa waxay ahayd xaflad aad u qiimo badan oo aan yacni ugu dabaaldegaynay sanad guuradii labaad ee waxqabadkeena iyo guulihii aan gaarnay dad yacni macaamil ah oo aad khaali u ah ayaa nagala soo qayb galeen runtii waan uga mahadcelinaynaa sida qiimaha leh waqtiga ayna siiyeen iyo talooyinkii ayna siiyeen iyo kelimadihii ay meesha ka yiraahdeen derbigaasiga sharaxan jirnay derbigeenu sabuuraddu noo ahaa aad baan uga mahadcelinaynaa waxaan u baahnayn iyo waqti aan u baahnayn ayay serviskan iyo adeegan xayeysiinta iyo naqshadayntaba ay noo keeneen waana kaga mahadcelinaynaa waana idin ku garab taagannahay ambaliyo sanad guuradii labaad creativitygii wuxuu ahaa Daus meesha ku muqataa sidoo kaleeto qof markuu shaqo qabto waxaa laga rabaa shaqada sida tahay looga soo baxo marka waxaan leeyahay Daus shaqooyinkay qabtaan sida tahay uga soo baxaan waana idin ku amrayaa runtii aad bay maarata sharaf noo tahay maanta caawa xafladan inay aad u soo bandhigaan jaamacadda ummadda ka ballan qaadaan inay wax u qabtaan bikaas waxa weeye waa ummad way ogyihiin inay waxaan ummadda leedahay marka shirkadda Daus-na iyagana 2018 waxaan ka rajaynaynaa branding qurux badan oo la gaarsiin karo ummadda Soomaaliyeed tiimkii Daus shaqadan qabtay la'aantood ayaga waxa meel galeen ayaga ayaa ah baabuurkii ama yacni dadkii suuta geliyay guushaan Daus ay gaartay marka mahadda koowaad Allah ayaa iska leh mahadda labaadna waxaa iska leh tiimka Daus mahadda saddexaadna waxaa iska leh macaamiisha ku dhiirratay inay adeega Daus qaataan ee halkan soo gaarsay aad iyo aad ayaan u mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh imkii haatanna maxamed oo hadeen intaasi kaga nimaadno imika dhalinyaradu markay doonayaan inay shaqeeystaan markay waxbarashada dhameeyaan heerarka jaamacadaha waxay inta badan doonaan inay ka shaqeeyaan shaqo markaas ay iyagu jecel yihiin oo ah xafiis inay meelo kala duwan bal maxaad ku waaninaysaa markaas dhalinyarada adiga kula fiilkaaga ee doonaya inay shaqo abuurtaan maxaad fariin iyo markaas waano aad faraysaa waxaan leeyahay dhalinyaradu dhowr noocood ah ama dhowr qaybood qayb garanaysa waxay rabaan inay sameeyaan oo hadafkood u cad yahay kuwaas uma baahnayn wax loo sheego waxay u baahan yihiin oo kaliya in la dhiirigeliyo lagu dhiirigeliyo in hadafkooda ay ka mira dhaliyaan qolo kale waxaa jirta aan hadafkooda u cadayn mustaqbalka waxay damacsan yihiin ama waxay rabaan kuwaas waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo in ay helaan fursad ay ku eegan waxyaabo badan oo jira iyo in iyaga laftirkooda la dhiirigeliyo lagu dhiirigeliyo inaysan ka quusan qaybta saddexaad waxay noqonayaan dhalinyaro quusatay oo ka niyad jabay yacni aanan ahayn kuwa hadafka u cad
كو حرادين أنا عنهين لكن حبنا عنهينين لقيا أبو إني كني الجبان كواس حن كل يرجلينا يا وحيتها إني فرصة جرتو إني رجع جرتو مستقبلكو إنه افتين جرو إني بري كقرح بنان دونتو مانتا إني آمنان لكن آمن هذا وكلي ما صعنا يسه وحأوبه هانتا قفكو إنه ككعو ودقاقو سي وقار وحاساق وقرب اللي نقفك ريكو مهلك روحة وقرب وأنه وشقيا وأنه وددالة سي وقهل وحا وقرب أميهيك سنعه وكحن كودي رجلنا اللي يرد الصومالي ميرو بجوانا اللي يركز طوف الصومالي كوالا إن أي سنقوسنين كقوسنين إني رجل جرتو أما ميل جرتو رجل كسنين الله شقيا وحيرمان حكا شقيا قصب معان إني شقارة نقدان قسم ماهن إني شركة وضيئة شانه كل قود قناع ستو حرعة وضيئة نقدان قفل با إلهي وحبو اسمي أود قاروسيي وشخصي ذايد مركا لغا صوتوغا قوانتا داد با وحي جعليهن كومفورتبال كويهن إني مشارقاتان إني ملك شقيهات عابنا ماهن أدونكا كودسان سيداس داد كلانا وحي جعليهن إني مل إيهو شقاء إليهن وحرق إيهن إيهو داد شغالي سيان وداد نوع عاسن ويجران iyaguna aabna ma aan inay iyagu la fikoodo ay ganacsi sameystaan bulshada mar walba qol walba bulshada si dad badan ugu adeegaysa waxaan leeyahay marka muhiim waxa qof kasta meesha uu joogo iyo bulshada ku dhex jiro inuu saameyn wanaagsan ku dhaxeeyo imika maxamed ahaan waxa joogtay holan waxa dib ugu soo noqotay dalkaagi hooyo een waxaad ka abuurtay in ganacsi kulay een bulshadina waxaad u soo kordhisay markaasi in een shaqo abuur dib loo sameeyo taasi laftarkeeda ayaa ah iyaduna fursad een imka een ganacsigaagan imise dhalinyaro ayaa ka shaqeeya inka een daaus hada shirkadda daaus ee xayisiiska hal abuur ku dhisan naqshadeynta hada fadhigeeda Muqdisho waxaa ka shaqeeya لا إيو تضبيتهم قفوا تضبيتهم كاس حسوا جيران واردية حسوا جيران سو قف وسود وينا سيلسكي وحكوا جيران فانسكي وحكوا جيران ديزاينرسكي وحكوا جيران واسك وتيم أدو بدن وقريب كل دوان له شقين كل دوان كشقة وحكي فكرنا رج يا دمر نويلية waxaan aad hadda ugu hoolanahay oo aan jecelnahay inaan fursad badan siino gabdhaha ama hablaha een xayalay inta badan wadanka si guud ma helaan fursad hadii la fiiriyo dhanka ganacsiga way adag tahay gaar ahaan dhinaca inkastoo deegaanada qol walba ay kala yihiin haddana waxaan aaminsanahay in meel walba gabdhuhu fursad ay helaan dhanka ganacsiga suuqa ganacsiga yarta kuma sii jirto qaybta anaga hadda aan ka shaqeyno oo ah designka iyo wax urinta iyo hal abuurka een meesha waxaan rabnaa inaan nambarka hadda aan haysano oo shaqaala ah inaan kordhino si aan u dhiirigelino dhalinyarada Soomaaliyeed een gabdhaha Soomaaliyeed ee rabaan inay fursad shaqo helaan ama rabaan inay qabtaan wixii wiilashu qaban lahaayeen iyagana inay awoodaan oo ay qaban karaan wax raguba sameyn karaan taaba aan dhiirigelinayna aadna ugu rajaynahay si guud dadkan hadda fursad u siinay dhalinyaro maxay iyaga oo kaliya qaban kara shaqada anaga aan rabno imika hargeysa markaad ka furanaysan ganacsiga qaab aynkee u eegbad shaqaalaha u soo in markaasi in qoronaysan ama doonaysan inay idigu shaqaaleysiya runahantii hadda waa ka fikirina hargeysa madama macaamiil badan oo hargeysa inooga timaada aan leenahay kuwaas aan ugu kalifahay inaan u soo dhawaano macaamiishayada iyagaan ka jawaabayna codsigooda laakiin weli waxa ku jirnaa marxaladii eegista marka inoo dhamaato qaabab badan baa jiri doona oo haddaba aan sameyno oo aan caan ku nahay shaqo haddii naga banaantay waxaan sameynaa online-ka website baan leenahay website-kaas aan gelinaa iyo baraha bulshada aan ku leenahay iyagaan ku publish kareynaa shaqooyinka qaar oo xafiiskayga Muqdisho ay waxa jiray dhalinyaro badan oo reer Hargeysa soo dalbadeen kuwo badan oo garow ay ka soo dalbadeen Kismaayo ka soo dalbadeen laakiin kulligood ma wada iman karaan Muqdisho waxay u baahan yihiin inay deegaankooda iyo meesha ay degan yihiin oo reerahoodii ay degan yihiin inay ku helaan shaqada saadateed anagoo laftarkeega aynaan fiirinayn shaqaale qaadasho waxaan xataa ka fikireynaa
sidee dadka dhalinyarada ah meel walba qolo walbaba deegaankoodu iyagoo joogaan ay ku heli karaan waxay jecel yihiin inay ka shaqeeyaan? maxamedow ugu dambeyntii barnaamijka waxaynu ku sii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. maxaad jeceshahay ama se hiigsanaysaa ganacsigaagu aad isleedahay mustaqbalka dhow iyo ka fog waa gaadhaya amase kuu ah bartilmaameed aad shirkadiinu markaasi ay eeganayso? Run ahaantii annaga shirkadda daa'uus xayeysiinta waxaan hiigsanaynaa in geeska afrika aan ku ballaarano, gaar ahaan meel kasta iyo magaalo kasta oo dad af soomaali ku hadla ay ku nool yihiin, isla markaana ganacsi ku leeyihiin, inaanu gaarno noqonnana shirkadda ugu, maadaama hadda aanaa shirkaddii ugu horreysay oo dhanka ku takhasustay takhasuskeedu gaarka waxay ka shaqeeyaan ay tahay naqshadeyn iyo hal abuur iyo xayeysiin. waxaan rabnaa inaan noqono shirkadda ugu horreysa ugu weyn ee ka shaqeysa intaasoo ama regionkan geeska afrika ee aynu degannahay. taaba dhanka ganacsiga aan ku haminaynaa inaanu ku ballaarano oo aynu hiigsanaynaa. taa oo keliya maahan in dhalinyarada soomaaliyeed yacni danaynaysa inay aqoontan cilmigan graphic designka iyo creativity-ga hal abuurka iyo multimedia wax layihahdana inaynu u noqono hoygii ay hiigsan lahaayeen ama rabi lahaayeen meelay ka shaqeeyaan ama ay ku bartaanba aqoontan insha allah. sax. ugu dambeyntii haddii aan fursad kuu siiyo kelmadaada u dambeysa maxaad odhan lahay? aada ba umahadsanyihin daawadayaasha, iyaga u mahadcelinayna waqtigooda. annaguna nu kaaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaligeedna siisay isla markaasina aad nala wadaagtay. daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii ganacsiga hal abuurka oo markaasi uu marti noogu ahaa maxamed bashiir cismaan oo markaasi ku magac dheer maxamed midnimo. intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kii saxiga waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo is aragti maqal xiise leh.